arintaasi waa arin runtii xoogaa runtii murugale waana agsiin rabaaniya oo iska dhaca. Ilaaladiiba gabaratooraha ayaa ka shakiyay ama ka baqay maadaama lasacaanood ay horeer dilal qorshaysan uga dhaceen in ay runtii ilaaladii oo markaa macnaheedu yahay dee inay u nabadgelyo sugaan si kama ah ugu dhacay goor dambe oo aan waqtigu iyo time kuba habboonayn. Waana geeri naxdin leh. Kuwa gacanta hadda wax geystayna wax saxa unbay islahaayeen, laakiin dee khaladkan rabaanigaabaa yimid. Kuwan dhallinyaradiina dhib uma socon. Waxaa la yidhi wiil iyo gabar baa dhintay. Marka kacaail ahaanna waanu diyaar baanu nahay xukuumad ahaan inaanu la fadhiisanno, la dhiskaskarayno, hadday wax khaldanaayeen waxay khaldanaan ka wada hadallo qaab kasta oo lagu dhammayn karo inaanu arrintaa si nabadgelya u dhammayno. Waxaan leeyahay dadka caa'ilada ay caruurta ka dhimatayna inay istijiyaan qaran ahaan iyo ummad ahaanna waanu ka tacsiyadaynaynaa, xalkeedana qayb baanu ka ahaanaynaa inay u gartaan in qadar rabbaani sida u dhacay weeye. Ummaddana waxaan leeyahay dhammaan aynu arrintaa yaan la siyaasadayn oo yaan laga hadlina, waa qadar sida u dhacay aynu wada solof karayno oo aynu isugu nimaadno oo dadkii ay caa'iladii caruurtu ka dhibatayna runtii waan uga sii tacsiyeynayaa. Ka xukuumad ahaanna diyaar baan u nahay inaanu si fiican intaanu ula fadhiisanno. Marka mudane wasiireen arrimaha caynkan ciidanka oo kale laascaanood maxabad fakata ama arrimahaasi way soo noqnoqdeen ka dhinaca ciidanka ma eegteen? Hadda jeer dhibtu waa iska dhacdaa meeshu waa iska garanaysaano. Gudahana dhowr jeer baa dilal qorshaysanay ka dhacay. Baqdinta waxaa keenaya askarta qudheedu waxaa laga yaabaa inaanay tababar macno leh runtii oo weyn haysan, laakiin waxaa keenaya waa over conscious. Waxaa weeye askarigii ayuunbaa is-odhanaya meeshiibaa lagu socdaa, dabadeedna meeshii uu tallaabooyin ka hor qaadi lahaa ayuunbuu xabaddii runtii waana runtii waana wax rabaaniyo iska dhacay.